dadka idin maqli karayo ku soo dhawaada warka habeenimada ee shabakada Hiraaweyn qodobada wararka caawa kooda ugu waaweyn waxa ka mid noqon doona kontoonarkii labaad oo lagu soo raray waxyaabaha qarxay isaanad ciidan oo ciidamada maanka ku qabteen dekedda weyn ee magaalada Muqdisho garoon diyaaradeed oo laga dhex dhigay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan faahfaahinta ka soo baxay weerar sababay khasaare kala duwan oo ka dhacay duuleedka degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose madaxweynaha maamulka Jubaland ee ergiga arrimaha Soomaaliland uu qaabilsan madaxweynaha qaranka oo ku kulmay magaalada caasimadda ee Muqdisho akhbaraadkan caawidin kaga hayn waxa ugu doornaa caalamka dawladda waddanka Mareykanka oo ku baaqday in la taageero hubka culusna la siiyo dawladda waddanka Ukraine oo ka soo kabanaysa duulaanka Ruushka soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba marka la ismaqal wanaagsan iga saynta soo maqashan waxa ay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka habeenimada shabakada wararka ee Hiraaweyn caawa waxaanu soo gootinaynaa sabti waxaanu soo dhawaynaynaa ahad taariikhda miladugun waxa ay ku beegan tahay 20ka bisha shanaad ee May sanadku waa 2023 markana waxaad ku soo dhawaataan qodobadaas iyo waliba qaar kale oo faahfaahsan haddoo aleedmana caawa waxaa idin warrami doona Yaasin Cali Axmed aynu ku bilaawno sida hor dhaca warkaad ku soo maqasheen kontaynarkii labaad ayaa muddo 8 iyo 40 saac gudahood ciidamada ammaanka waxay ku qabteen dekedda weyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho kontaynarkan ayaa sidii agabka ay ciidamadu ku howlgalaan waxyaabaha qarxa hubka culus iyo sidoo kale wax waliba oo ay u baahan yihiin ama ay ku dagaalamaan ciidan howlgal ku jira munaasabada lagu soo bandhigay agabkan ay ciidamada ammaanka gacanta ku dhigan waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowladaha wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska iyo sidoo kale xubno kale oo saraakiil ciidan ah Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al-Cadaalaha wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa intaa kadib faahfaahin ka bixiyay agabkan ciidamada ammaanka ay ku qabteen Muqdisho runtii maanta waa maalin weyn oo Allaah subxaanahu wa ta'aala aan uga mahadcelinayno magtiga weyn ee khawaarijtu ay u soo maleeyeen dadka Soomaaliyeed ciidanka qaranka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka hay'adda nabadgelyada iyo sirdoonka qaranku ay ku guuleysteen in ay fashiliyaan halkan waxaa yaala kontaynarkii labaad laba maalin ka hor wasiirku wuxuu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay shalay wuxuu shacabka Soomaaliyeed la wadaagay kontaynar dhameystiran oo qalab khawaarijtu ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed inay ku waxyeeleeyaan waday maanta halkan waxaa yaala kontaynarkii labaad muxuu ahaa la qabtay runtiina howlgal maareegta weli socda oo aad iyo aad u ballaaran weeye waxaa runtii hambalyo iyo bagaadin iyo duco mudan ciidanka qaranka Soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka hay'adda nabadgelyada oo shaqadan aadka iyo aadka ugu weyn qabtay dadka Soomaaliyeed ka badbaadiyay dhagarta weyn ee khawaarijtu ay soo maleegtay sidoo kalena ku guuleystay in wixii ugu weynaa ee khawaarijtu ay ku faani jirtay ee ahayd inaan xogtooda la heli karin beeniyay xogtooda helay si agaasimanna ugu guuleystay min bilow ilaa dhammaad in ay magrigooda iyo dhagartooda fashiliyaan muxuu ahaa ayna qabqabtaan dadkii iyo qalabkii cadowgu ay doonayeen inay dadka Soomaaliyeed muxuu ahaa ku waxyeeleeyaan runtii wasaaradda amniga iyo hay'adaha ammaanku waa mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan waxaa runtii la gudboon in ay garab istaagaan geesiyaasha u taagan in waxyeeladaas dadka Soomaaliyeed ay ka badbaadiyaan in sidoo kaleeto dareenkooda ay ku soo jeediyaan in dhagarta iyo makriga khawaarijtu uu yahay mid nuucyo badan oo meelo badan ka imaan kara in adeega ay kugu dilayaan khawaarijtu uu yahay mid ay adiga ku dhex marsiinayaan gurigaaga iyo gaarigaaga iyo goobtaada intaba muxuu ahaa ay dhex marsiinayaan sida halkan ka muuqata in marka qofna aanu isdhigan
qof kasta ee indhihiisa iyo dhagihiisa uu furo waxa runtii sidoo kale arintan ay ka jawaabaysa su'aalo badan oo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayeen oo ku saabsan sida khawaarijdu ay u helaan waxyaabaha dadka Soomaaliyeed ku dhagraan haday ka mid tahay qalabka ciidanka haday ka mid tahay waxyaabaha kale ee isticmaalaan iyo isku ekaysiinta ciidamada oo magrigi ugu weyn halkan aad arkaysaan in qalab kala duwan oo ciidan oo ku fiido iyo toote iyo agab kala duwan oo maareeytay noocyo kala duwan halkan lagu qabtay marka waxay qayb ka tahay runtii guusha weyn ee laga gaaray dagaalka qawaarijta waxay qayb ka tahay fashilanka guud ee ku dhacay habdhismeedka qawaarijta iyo hawlgalkoodii oo runtii dhinac kasta haday tahay furinta dagaalka haday tahay dhagartii ay meelaha waaweyn ee Muqdisho ay ka mid tahay ka geysan jireen haday tahay alaabihii ay soo iibsan jireen haday tahay badeecadihii iyo waxyaabihii kale ee gudaha ay lacagaha ka qaadayeen dhinac kasta in ay ka fashilmeen oo dhinac kasta ay u fashilmeen oo dhinac kasta looga awood roonaaday ayay muujinaysaa marka warka wasiirka ayaa iskale wasiirka ayaana ku soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al-Cadaal wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayuu kaasi ahaa markana degmada Maxaaseen uu aadno garoon diyaaradeed ayaa halkaas laga dhagax dhigay kaasoo noqonayay kii ugu horreeyay oo dad shacabaha ay ka duulaan Maxamed Ibraahim Maxamed ee faafinta warkan soo diray garoon diyaaradeed oo dhawaan laga hirgelin doona degmada Maxaase gobolka Hiiraan munaasabada dhagax dhigga waxa ku sugnaa maamulka degmada Maxaas qurba joog aqoonyahanno culimaawdiin iyo dhalinyaro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Maxaas ugu horeen qaar ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda gobolka Hiiraan isla markaana ku sugnayd munaasabada ayaa ballanqaadyo kala duwan u sameeyay bilowga ama dhagax dhigga garoonka magacaygu waa Cumar Xusaadow intii waxaan joognaa degmada Maxaas gaar ahaan meel u jirta 7 kilometir oo laga rabo in airport yaani ma taqaana laga aasaaso waana meesha ugu haboon markii dadka cuqaasha ah dadka wax garadka mutacallimiinta dhalinyarada culimaadiinka ay isindhayeen waa meesha kaliya uguna qarash yar hadii wax laga qabanayo uguna haboon horena waxaa jirtay yaani ma taqaana meel diyaaradu ku degaan waqtiyadii hore ee ama dawladdii siyaad bar iyo wixii ka sii horeeyay marka insha Allah ta'ala maanta waxaan ku dhannahay dhamaan yaani ma taqaana dadkii deegaanka deganaay oo kala gidsan hadii ahaanay ganacsatadii dhalinyaradii aqoobuur qof emergency hadii meesha uga qaadid yaani ma taqaana waqti dheer ayay qaadanaysaa qofkiina waxa lagaa dhax ku sii dhinto marka arintaas si aan yaani ma taqaana aan uga gungaarno ama guushaas u gaarno waxa loo baahan yahay in ma taqaana adduunka hadii wax isku bedelay hawadii safar hawada ah waa aragtay xamar goboladoo dhan meel walba diyaarad ba ma taqa loo raaca marka hadalkayga waxaan ku soo gooyaa dadka walaalaha ah ee deegaankan u nasab sheegta meel kasta ay joogaan u diyaar garooba airportkan qof walba wuxuu ku darsan karo inuu ku darsado ninkii hal mar noo dhiibay $100,000 diyaar ayaan u nahay waan u duceynina ninkii $100,000 siinayo ninkii $100,000 siinayo ninkii $1 siinayo ninkii neef arina siinayo ninkii neef geelana siinayo ninkii neef lo'ana siinayo wax walba qof kasto hawshu waxay ku fiican tahay in la wada qabto qof kaligiis wax qaban kara uma jiraan intaasi kadib qaar ka mid ah hodayaasha deegaanka ayaa dhankooda sheegay in ay qayb weyn ka qaadan doonaan ee dhismaha garoonkan diyaaradeed oo laga hirgelin doono degmada Maxaase gobolka Hiiraan anigoo ku hadlaya afka odayaasha degmada Maxaas meeshaan baahi weyna ka jirta airport waxaa noo yimid rag aqyaar oo qurba jooga waana baraarujiyeen inaan wax qabsano halkaan aan isugu nimid anaga waxaan diyaar u nahay hadaan nahay dadkii degmada odayaasha wax garad ka dhamaan waxaan diyaar u nahay naf iyo maal inaan gelino xoogeen iyo xoolaan inaan gelino waxaan codsanaynaa marka inta ay ku nasab sheegata degmada Maxaas iyo agaarkeeda in wax naga la qabtaan sidii wadaadkii hore uu sheegay intaas ayaan codsanaynaa baahi weynna ka jirta airport loo baahan yahay cid kasta oo ka qayb galaysana waa soo dhaweynaynaa airportkaas baahidiisa ayaan rabnaa aan maanta isaga nimaaday asagaas ayaan cabasho ka nahay annaguna inaan wax qabsanaan diyaar u nahay haddana odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada degmada iyo maamulka dhammaan waan soo dhaweynaynaa waana ka qayb qaadanaynaa intana maqleyso ku abtirsata degmada ama islaam oo indhaheen u jeediya aqligeena maskaxdeena sidan u furna u jeeda waxaan rabnaa in meeshaas wixii awoodooda ay tahay naga qayb qaataan maxamed ibraahim maxamed uu mahadsan yahay dhinaca kale haddii aynu eegno shabeellada hoose qasaare kala duwan oo ballaaran ayaa ka dhashay
مورر يشدو كلا دقال ماليشي بلد كل حمالي ديغان كتر سنة قبل كحسي موسى علي حرو ايا وفاينتا وركن سو جيدين ايا warar dheeraad ayaa ka soo baxay qasaare ka dhashay dagaal beeleed ka soo cusboonaaday duuleedka degmada Waloweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose kaas oo u dhacay laba maleeshi beeleeda dagaalkan oo ah mid xoogan ayaa ka dhacay deegaanka hoosta ka degmada Waloweyn waxaana labada dhinac isku adeegsanayaan oo kan wiiidooda kala duwan wararka ayaa sheegaya in dagaalka ku dhinteen ku dhawaa 10 qof oo isugu jira labada dhinac halka ay tiray intaas ka badan ay ku dhaawacmeen sidoo kale wararka ayaa intaas ku daray in dagaalka uu salka ku hayo muran dhuleed oo soo jiitay labadii sano ee la soo dhaafay kaas oo hadda sababay inay dagaalamaan labada dhinac dhanka kale ma jirto hadal ka soo baxay degmada iyo maamulka gobolka Shabeelaha Hoose ee ku hadan dagaalkaas u dhaxay labadaas milishiya sidoo kale ma jirto cid dhaxaysa labada dhinac taas oo ugu sii daraysa xiisada colaadeed ee ka jirta deegaanka Waloweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan waxaana weli soo fadhiya maleeshiyaadka labada dhinac ee ku dagaalamaya halkaasii aad buu maasan yahay Muuse Cali Xirow oo faafaynta warka soo jeedinayay warka habeenimo ee shabakada Hiraween ayaa dhigaysaa maqleysaan akhbaraadkii gudaha ayaa intaas ku idil markana dibadda ayaynu markaasii eegaynaa dowladda waddanka Mareykanka ayaa taageertay qaraar dowladda waddanka UK aan raaday ee Ukraine loogu gusinayo hubka wax gumaada ee diyaaradaha si ay markaasii isaga caabiso duulanka Ruushka ku soo qaaday waxa sidoo kale dowladda waddanka Mareykanka go'aankan ku helinaya dowlado kale oo markaasii qaarada Yurub ka tirsan Mareykanka waxa uu sheegay inuu ogolaan doono xulufadiisa reer galbeedka inay siiyaan Ukraine diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee markaasii ku jiraan diyaaradaha Mareykanka uu farsameeyay loo yaqaan F-16 taas oo xoojin karta Kiev madaxweynaha amniga qaranka ee madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Sullivan ayaa sheegay in madaxweyne Joe Biden go'aanka dowladda Ukraine loogu ogolaaday in la siiyo diyaaradaha F-16 uu ku wargeliyay madaxda dalalka G7 ee shirka uga furmaya Japan. Jack ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada cirka Mareykanka tababar siin doonaan ciidamada Ukraine si ay u adeegsadaan diyaaradahan casriga ah ee F-16, waxa uu xusay in diyaaradahan wax badan ka tari doonaan militariga Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa guul ku tilmaamay go'aankan loogu ogolaaday diyaaradaha casriga ah waxa uu xusay in muddo dheer ay raadinayeen helitaanka diyaarado dagaal oo casri ah si duulanka Ruushku ay isaga difaacaan warkii habeenimo ee Hiraween caawa igintaas nabad gali wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageysay idaacadda Hiraween haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarac kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah www.hiraween.com ama hiraween.net radio hiraween waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiraween ee magaalada Galbeedweyne ay dib uga dhageysan karaan barta internetka ee hiraween.net ama hiraween.com sanad waxa mar walba taaga tahay daboosha baahidaada internet waxa shirkada ka helaysa internet qiimo jaban la isku halayn karo hadana xawaarihiisu sareeyo xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idin haysa sanad waxa kamid ah qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin ku shubo $1 oo hel 1GB 300 MB oo maalinle ah ku shubo $1 oo hel 2GB oo 15 maalin ah ku shubo $3 oo hel 8GB oo 15 maalin ah
كشوفة شان دولار أو هل سدحي 8 جي بي أو صد مالين آه كشوفة 8 دولار أو هل صد جي بي أو صد مالين آه سيادو كشوفة تحرموني كخانعية قراع حدق سديد بقل لباطن حدق لمبركة حدق لعكتة أفرقيس حرموني كمقصود أو حرموين أن كادعين وات كشوفة كرتو مالمها قميستا جمعها ياسمينتا كشوفة شان لباطن سنتي أو هل أفر بقول OMB أو أن كاد عينين كشوفوا نص دولار أو هل سجل بقول OMB أو أن كاد عينين كشوفوا هل دولار أو هل لب جي بي أو أن كاد عينين سيادو كشوفوا تحرموني كمقصود قراع حدق زيد بقول يكونتون حدق لمبركة حدق لعكتة كدي بفرجيس حرموني كانوا حدو كشوفوا قرتا أديك جيب سيادة ديك الأفرطو قراع حدق زيد بقول يطوان أفرجيس كدب قالي بين عصب صمنت وازقار سنت جيلك عصب هذا بس شركة صمنت حفيز كده مقالة البلد وين واحد كويا لا نواحي جايز جويس كسلقة دكمة البلد وين وضد هذا بند وين سيدو كلا شركة صمنت حرونت إذا لبعض مقالة البلد وين واحد يكوتا لا حافظه لوداك أجر كسوق توربورا وهي فافين وين تدر فلن كل حليل إبر له سديت شن لهدني اللبو سديتني شن أفرتني له أما إبر له سديد شن كنتني له تضبعتني سدع سقاشن يكو أما إبر له سديد شن سقاشن يلابو سقال سقال تمني سديد حد ببل شوي بلنتي نوائنا نهرو ده قرنا شركة ده سمنة حفيز كده مقالة ده بلدوينة دكتور مجيس برايفت هوسبيتال ما هذا وادي لو موضوع ملون ام حكار رفعي اساغا وافو ود مفتاحي محمود المولوي حد يسمى شيغن حدومه حد عاصم هليو ولته وخا لا قلا قوسي ساعات اي وخا ايغو ول بدن ميد يري ان دلي قوب كستو ان جينا دكتور دبيبه دوجي فكرتا وليم ان هلين اي حقي اوغو هاغا ادي عاصمات او خيله اي وليبا دكتور خاص سبابي يا محمود مرو وركيده دا اديغا واد عاصمات خاص كار وي عاصمادي حرورك وي عاصمادي دكتور وي ولا عاصمادين دنتا رماديغا ايابا يقان محكو وي دكتور ماجيستي او محمودو ما دكتور ماجيستي اجا كهول غليا مغالده بلدوينه ها ما هبو وا دكتور ماجيستي او سو وي لوغا يقانو غييغا اي دكتور سوماليدا وها اونا داويا دمان قدرده كو دحا حرورك اي وليبا ددك وا وين دكتور ماجيستي باي فرحس بتالو واحد بتالعصيا و هو يدين قبانا يا داوينكا ودرده كو دحا هاوينكا داوينكا ودرده كو دحا عروتا اي داوينكا ددك وا وين سيدا عاد ورغتا عاد لا انت دينك المه ديكرونكا وحنا دكتور ماجيستي برايفت هوسبيتال كو ديارا مشينا عصريا سيدا الي سميشن يي كمبيوتر لو اوغادو كنا حنونكا كلي حنونكا بير حنونكا هرمونادا رغا اي دمركا دلملانتا drawing ka soo baxjirka waxaan sidoo kale isbitaalka ka hawlgalay dr majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan sidoo kale dr majeste private hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaanjiif iyo bukaan socda waxa uuna leeyahay qayb emergency ah waxana uu shaqeeyaa isbitaalka 24 saac aan ku timaan isbitaalka waxa uu ku yaalaa xafada hawsaaka laanta bulhaable inta uu dhaxaysa qandalka yimnida majeste xafada bulhaable faahfaahintaas dheer kala xiriir telefoonada kala ah sabir la xallabo soddon iyo lix sideed tan iyo labo labaatan hadaba bulsho kala seenu waa inaga hor wareegaana si kormaji sabraay sab hoos deeta